guddi da farsame mashruuca horumarinta xeebaha Soomaali laaro maalmihii u dambeeyay ba safar shaqo ku joogay magaalada Barbara ayaa kormeer ku soo maray gobol loo asteeyay in laga hirgeliyo afar mashruuc oo qayb ka ah mashruuca horumarinta magaalada Barbara waxaana ugu horreyntiiba goobahaasi ka warbixiyey oqayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Barbara Cabdikariin Aade Saciid Cabdikariin Aade Cadde iyo maayorka magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaynu soo marnay in Barbara Beach Development halka aynu ka hirgelinno abba talaalihii hore oo aynu wada garanayno ilaa 6 kilomitir ah iyo waxa kale nu soo marnay qaybtii hore ee laga guuri doono ee maxay tahay in qashin qubka godka qashinka ee magaalada Barbara iyo qaybtii labaad ee cusbayd ee la dhisi doono iyadoona 6 kilomitir iyada u jirta baynu soo marnay oo fisidka aynu ku soo marnay iminka waxaynu joognaa muxuu ahaayey baarkii la odhan jiray Green Park Green Parkii Barbara ee aynu maxay tahay qorshaha inoogu jira waxaa ku jirtaa in waddo 700 mitir ah iyo 700 mitir buu laamiga u jiraa runtii waynaga soo marnay waddadii aynu qaybtii hore bannaynay halkaynu taaganahayna waxa weeyaan 2 kilomitir iyo kilomitir iyo badh waana magaalada gudaheeda anagu saan u arkayno waxa la waxaynu ka fognay ma jirto dhulka intaa la eg oo dhinacna reserve noqon doona qaranka dhinacna ka noqon doona baarka aynu isticmaali doono hadduu la yidhaahdo oo qaranko dhan uu maxay tahay ku tanaadi doono sida idin muuqatana waxa weeyaan waxyaalahan ku dooranay marka dhiwaanta laga yimaado waxa ka mid ah dhireynta waxa ku yaala oo caan ku tahay geedka kulanka ahaa oo haddana hore u galo isagoo damala inuu arkayno iyo geedka qudhaca runtii waxa kalenu tegi doonaa hadduu ilaaha raxmaanka yidhaahdo oo imanka aynu kusii soconnaa track barkii weynaa isaguna gaadiidka weyn ku xereynayna marka muhiimaddu waxa weeyaan inaan nala soo aragtay madaxdiinnu khaasatan agaasimayaashiinnu meelahan u dooranay mashruuca feyskiisa koowaad mashruucan faraha badan ee dhaqaalaha badan gelayo dadka reer Barbara marka laga tago horumarka waxa ugu qiimaha badan ee laga helaya waa shaqa abuur weeye dadkeenu waa bilaa camal shaqay u baahan yihiin marka goob kasta waxa laga yaabaa inay 200 qof ay ka howlgalaan oo shaqaalaha oo shaqa abuur ka samaysanto marka shaqa la arkana dee dakhli baa imanayaa dowladda hoosena saasi la eg dhaqaala uga soo xaroonaya dabeedna horumar baa loo dhaqaaqayaa halkan aynu taaganahay degsiimadu waxay u jirtaa kilomitir iyo badh ayuu kasoo lugeynayaa qofka dayartaa ee u dhow ee magaalada deganin kilomitir iyo badh buu kasoo lugeynayaa sababahan ku dooranay 3 qodob baa ugu muhiimsan sababahan halkan u dooranay marka koowaad dhulka baaxadiisa oo magaalada gudaheedii marka xudunta magaalada loo eego wuxuu u jiraa 6 kilomitir marka xudunta magaalada loo eego shida yar hore kale marka laga soo qaado 6 kilomitir buu jiraa cabirka intan la eeg oo degmada gudaheeda laga helayna iyana waa qiimo weyn oo qaranka iyo dadka deegaankaaba ugu falashada labaad waxa weeye waddadii laamigii waxay u jirtaa 700 mitir ayay u jirtaa marka kasoo lugayaana kilomitir badan soo lugaynaa ka gaarsoo kaxaystaana 5 minit buu soo soconayaa qodobka saddexaad ee aan ku xulanay ee dadweynaha aan matelno ee aan mas-uulka ka nahay ugu xulnayna markaan baahiyahooda dhageysanay waxa weeyaan goobtan waa goob dhiraysan oo ilaahay subxaana watacaala iyadoo xeeb tahay ay dhir ilaahay ku manaystay oo dhirahaas oo dhirahan ilaalina wey aan gaarka ka hayno waatan doonina leenahay barbare cagaaran oo nadiifaan doonina wey cagaarkii naturalka ahaba halkan yaalla oo weliba biyihiina leh biyo loo soo jiidayo oo qasabada la keenaya ma jiro trailing baa lagu sameynaya waa la dalulinayaa waxaa ugu qorshaysan in ugu yaraan 2 ceel laga dhex qodo labadaa ceel oo ceel biyood ah dabadeedna sida ay tahay ilaahay quruxda u sameeyey ayuunbaa lagu nadiifinayaa lagu sameynaya agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo mashruucan xubno ka ah ayaa dowladda hoose degmada Barbara ku ammaanay siday ugu diyaar garowday fulinta mashaariicda horumarinta Barbara waxay muujinaysaa inay Barbari hore u socotay mashruucana loo xushay jid wanaagsan oo Barbara u keenaya horumar fiican qodobadan isleahay mashruucan way ka soo bixi karaan faa'iidada waxaa ka mid ah 1 bilic samaan in bilicda magaalada iyo degmada ay kor u qaado in dhaqaale ka soo baxo isdhexgal bulsho inuu yimaado oo reer Barbara iyo dadweynaha reer Soomaaliland inay isku yimaadaan hadday xeebta tahay iyo hadday beertan ay tahayba
دور سنة كدبنا نوارنا بربرة ونهاي بربرة ما أنت نوار كأنه بربرة قروح بدن بربرة أنت واحد يرد حوي ما هم مجال هو أمين ويا العك والله تبص عضو أنا والعك ما تبص عنه لهو حن تبص عنه حوي أنا مرخات كنا قنا هر مرخ أي سمين سو فلين تيدا يواجب كنا سهران وحوي نقد يهان إن نفشنه هو يه لكن س تدو دمر خربا ندو ده هسه مجال بربرة إذا هو تهر مرخ كده يوم مشاريع ده يوم أنا تنكر تمرخ سوتشي ده شاف راح بدن له لأن عقلية صار لا صوت محوي قرن كان واحد وفر ده مشروع عنه إنه سوق كلية شقابور هو كو حلا بقى لا قال فرب بدن لنا عشرة ها وكل سوق اللي دونا هذا باركنا ده تاي ده في ستيرس كهذا تاي اسمه صعود كهذا تاي وحول بقى مرك وحوي قرن أصعد لنا وحوي البحني ماذا أما إربانيسيشن كه أيون نقدنا دونا وتجربة ونحسن كل سوني بدن حكومة ده واحد كوقب تاين ده هو ده هسه مجال بربرين تفولين دون تو أنا عادي أدو خرسانة رنتي إن ده هو ده هسه بربرة وحكى بدل أن تكعوس بالقوة منو يكسب أحد يكش قيسي ما ترى لو مشروع عن لم دي هاي مشاريع دي هراء أي كش قيانا كلام عن هكر صان لهاي إن إيه جانا سيد لوجو تلاقي يو في لندنان أدنى ونقول بوجدين يا قدوميها يوش قارها وح وحجارت كا أي كش قيا تود هوسى بربرة أنا قرر محل لهاي دارنا هاي تك كلور هن جروب كا ويدكو بربر تاجن لهاي وين الله شقينا مسلح سلبا سدي تلفاشي كأريال بربرة.